maamulada shirkadaha Hobbs Lab Group iyo Next Level Technology ayaa maanta si wadajir ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ugu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa dhaqaatiir isugu jira Soomaali iyo Maleesiyaan iyo marti sharaf kale. Waxayna xariga ka jareen Next Level Technology Africa oo qaabilsan hagaajinta iyo tayeynta agabka caafimaadka ee tiknoolajiyada casriga ah. Dhanka kale, labada shirkadood ayaa daafuray isdiiwaangelinta barnaamijyada uu bixiyo iyo kuwo kale oo lagu soo kordhiyay maxadka culuumta caafimaadka ee SOSMI oo qaybta ka ah Hobbs Lab Group iyo Next Level Technology. Maamulaha Hobbs Lab Group, Mr. Cabdiladiif Xuseen Siyaad, ayaa ugu horreyn ka warbixiyay adeegyada shirkadahani. Waxaan leeyahay marka arrintan maanta halkan ka laanjigareynayno oo laga bilaabo muxuu ahaa bishan aan ku jirno February, in aan laanjigareyno admissionka inuu noo furan yahay, classeskiina inaan bilaabi inaan qaadno ardadii rabo inay ma ardadii mujtamaca Soomaaliyeed ay ka koob yihiin ay rabo inay diiwaangelintoodina inay u furan tahay. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad ugu hambalaynayaa dadkii programkan kasoo shaqeeyay waqtiga geliyey oo ay ka mid yihiin macalimiinta iyo dadka aqoonyahanada maaragtay si ay programkan u hirgalo Soomaaliya, taasoo maanta programka qaybta haddana ay Maleeshiyaankuna ay rabno inay kasii xoojin hadduu allagno ay noqon doonto qaybta Medical Electronics Technology, taasoo ah markii ugu horreysay waddankeena programkan laga laanjigarayo oo biomedical engineeringka loo yaqaano, taasoo qofka lagu bari doono siduu asaga uu faa'iideysan lahaa waxa uu ku shaqeynayo equipment-ka uu isticmaalayo, maintenance-kiisa, cilad bixintiisa, hagaajintiisa, taasoo arday badan ay ka faa'iideyso doonaan. Sidoo kale health science-ka ardayda dhiganaysa waxay ka faa'iideysan doonaan shaybaarka, qaybaha kala duwan specialization-ka oo skill-ka u heli doonaan, haddii hematology ahaan leh, haddii bristology ahaan leh, haddii clinical hematology ahaan leh. Sidoo kale dadka natural science-ka oo baranaya chemistry-ga barto ama biology-ga barto ama barto maadooyinka related-ka la cilmiga science-ka oo haddana maaragtay practical-ka u baahan inay koorsooyin kala duwan oo muddo koobana aqoontooda kor u qaadayso inay ka heli doonaan kana faa'iideyso doonaan. Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa maamulaha Next Level Malaysia, Master Asman Hamid, iyo Master Lee oo ka socday shirkadda LKL. So again, the company, it is not only specifically for maintenance, we are on training as well. We provide training to those people who would require some information, some training, some technical knowledge on biomedical engineering. We also want to go further. We also want to be a part of the supply chain. Supply chain in the sense that if you want to have some equipment coming in, we want to be a part of it as well, giving advice to the people in Somalia. We also want to be inventor of something, some kind of like providing some kind of support to the industry in Somalia. We also provide consultancy services. We provide kind of an advisory for the hospital to improve their services as well as their medical equipment. Lafaz, Bismillahir Rahmanir Rahim. On 12 February 2020, we here declare Next Level Technologies Africa officially established. Thank you. We've seen the vision that Dr. Abdilatif in personal can, which he actually wanted to bring into Somalia for the nations and for the people. Of course, that is admirable, and towards the end, all of us has a reason to be here. We not just for the business, it's also for the communities. We wish to share the expertise, the transfer of knowledge, the informations, and whatever trends that's happening in the healthcare segment as well as in the industry industrializations. Suad Abdulaziz Dahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.